mulkiilayaasha iyo ganacsatada xabka afaleenka ee dhirta beeyada gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceergabo ayaa waxay baaq dheer iyo weliba digniino ka soo saareen gabadha ajaanib oo ka soo jeeda dhalasho ahaan waddanka Mareykanka taasi oo la yiraahdo Angelina Di Carlo oo muddo badan ku hawlanay joojinta dhoofka beeyada gobolka Sanaag ka baxda oo lafdhabar dhaqaale u ah kala badh dadka gobolkaasi mulkiilayaashan iyo weliba ganacsatadani waxay xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyeen inaanay mas'uul ka ahayn ammaanka gabadhaasi haddii ay timaado gobolka Sanaag waxayna sheegeen in beeyadoodu tahay mid caafimaad qabta oo aan u baahnayn joojin iyo tallaalid labadaba waxna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay madax dhaqameed Salaadiin Xildhibaano ganacsato iyo mulkiilayaasha dhirta beeyadaasi waxna hadaladoodii ka mid ahaa waxaynu nahay maxaa la yiraahdaa dadkii u taagnaa bahasha sidii loo seefgareyn lahaa mar walba laba dhibaato ayna haystay dhibaato ayna haystay dhibaatada ayna haystay waxa tahay geedkii oo la hoolo dhibaato kale ayna qabsatay Hargeysa la idinka haystaaba la yiriyo baashuba Hargeysa ka baxdaa waa ka dagaalana haddana waxa la yiri waa la xiraya waa ka dagaalana maanta ugu dambeysa la leeyahay waa la xiraya utbaasheeni waa loo soo dhigtay waa loo soo biyo dhaansaday maxaa la yiraahdaa meel kasta deeyo la tegi karaa oo cid tegi kartaa ma jirto waxaan ogeysiinaynaa wakaaladda laftigeeda la sheegay ee la sameeyey wakaaladda waa taageersanahay waa sax laakiin waxaan rabnaa wixii xun ee aanu ka iska toono inay qabato hadday qaban weydo iyada laftigeeda ma ictiraafsan wasalaamu calaykum ilaahay baa mahadleh war saddexaadka waxa weeye beeyada marka laga hadlayo xabaal banin la qardhiciya dee beeyada dadkii lahaa waa kaa hadduu madax dhaqameed yahay hadduu guurti yahay hadduu shicib kale yahay cid baa beeyada dambaabta jaamacadda beeyada jaamacadaha dadku ka soo baxana annagu de waxaanu ka soo baxnay jaamacadda beeyada madax dhaqameedkiina waa nahay waxna laga weydiiyaa ma jiraan qof iska ordayaa yidhaahda beeyadii nooga warrama waana qalab dhulka ku jira nin walba intuu barqiyo kaa badiya dee jaamacadda beeyada annagaa naqaan wax alla waxay qabto beeyada iyadu ma jiro ma jiro waxaana qalada nabadgelyo xumays baa noo aragnaa qofka yurub ka soo ordaya madax dhaqameed wax weydiin oo dadka wax leh wax weydiin ee intuu halkan jidkan ka dego beeyada iyada soo mara baarka taabta mara gunta qorqora wuxuu u socdo isagaa sheegi doona ha beeyada annagaale annagaa wax nalaga weydiinaya maxaa nagu heshee ma jirto waxa laga daydayana annagu ma garanayno waxa weeye qofka ka soo ordo yurub ama Hargeysa buurahan galo ilaado beeyadan ka waramayo waa qof mashaariic kale sitay oo nabadgelya xumuu sitaa weliba beeyadii hadalba waa kii gaaban oo guddoon lehe beeya annagaa ilaa maantii ay meesha ka baxday wixii ka abaa loo dhexlayo jiilba jiil buu bedelay maantana waa ugu wanaagsan tahay waaba cudurra waaba wax laga sheegaa waxba la gudhin maayo wax alla waxay qabtaana ma jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh isuguna keenkeena halkan ayaa mahad leh mar labaadka halkan waxaanu ka muujinaynaa haddaanu nahay waayeelkii ama hantiilayaashii xabkaha iyo fuleenka gobolka Sanaag jiid kasto ay ka soo jeedaan annagoo inta maqanna wakiilka ah waxaanu halkan qaylo dhaan dheer ka dhiibaynaa oo gaarsiinaynaa cid kasto ay qusayso hadday xukuumad tahay hadday shirkadaha beeyada tahay hadday cid doonaysa inay khalkhal geliso horumarka iyo dhaqaalaha xabkaha iyo fuleenka ee soo jireenka ah ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaanu qeyl dhaan dheer ka gaarsiineynaa haddaanu nahay hantiilayaashii inay xabkaha iyo fuleenku ay nabad qabaan inay dalka dhaqaalaheedii tahay inaanay waxba qabin in cid kasta oo ganacsi ay u furan tahay inay international tahay in cid kasta uu iman karto waxa la waxay qabto oo ay jirtaa ma jirto waxaanu cambaareynaynaa cidda la leeyahay waa xidhaysa horena ugu warwareegaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay kow ka tahay gabadha la yiri waa Talyaani
oo Mareykanka ay ka timid oo aanu moodeynay cid wax u qabanaysa dalka iyo dadka aanu moodeynay ayaanu halka ka cambaareynayna waxaanu xukuumadda gobolka iyo tagguudba gaarsiineyna gabadhaasu inay khalkhalgelin ka wado hantida iyo maalka ay ummadu ku nooshahay anaguna aanu ummada wakiil uga nahay waxaanu si dheer u cambaareynayna in bulshadii xabkaha iyo fuleenka lahayd aanu aad u kacsanahay oo aanu ka soo horjeedno oo waxa weeyaan cidda la sheegayo ee dadyahanka ee hantida yada iyo sumcadda dalka ku duulan inaanu diyaar u nahay oo jiid kasta oo maanta ay siraado ka dhaadhac inaanan raalli ka ahayn waxaanu cod dheer ku gaarsiinaynaa waxa la leeyahay way soo socotaa gobolkay ku socotaa waxaanu moodeynaa inay dalka iyo xabkaha iyo dhaqaalaha wax u tahay in badan baanu soo dhoweynay in badan baanu la hadalay waxaanu ogaanay inay ujeeddo kale ka leedahay inay tahay dhaqaal lumis inay hantida iyo horumarka dalku ay xabkiiro gudoonle waxaa laga hadlay beeyada ku saabsan dee rag iskale hawaa kuwa ragga rag beenta u sheegaya caalamka u soo sheegaya odhanaya beeyaa cudur qabta oo beeyaa lasoo talaalaya adeer beeyada iyadu cudurna ma qabta mana la talaali karo ninkii uu imanayona bal carkaa leh hadalba raxmatale kii wax talaalayo yaan lagu talaalayna adige adeero iska joog sidaasaan ku talinayna ragga raggaad dadkaa dabada ka soo riyoxayowna haa haddaa beeyooyinka wax ku leedihiin imaada beeyadu meeshay ku tiile kaalaya aan tashanno aan wax iska wada weydiinno hadday beeyadeennu talaal u baahan tahayna dee aan talaalanno inagoo isku mida haddii aynan u baahnayn hadii aan ka daasanno iyo caalamka wax la gaarsiinayo wax la maqshiinayo dee halaga daayo warka nuxurkiisu anigu horta inta iiga muuqataa intaa weeye wakaaladda faleenka iyo beeyada maareeyadan bay leedahay oo dee qaranka baa ictiraafsan wax la ictiraafana waxyaabaha ugu sarreeya ayay ka mid tahay reer somalilan laba hantiyood bay leedahay hantidii xoolaha iyo hantida beeyada weeye xoolihii waabay naga yeeradeen abaaraha ku dhacay iyadoo dadkii caydhoobay haddii leeyahy beeyadiina halagaa mudo adeer waxaanu yeelaynano maaha waxaan idinka aqbalaynano maaha wax caalamka aanu u sheegayno oo leenahay muda beeyada iyadiina maaha waxaanu leenahay caalamow beeyaan leenahay weliba beeyooyinka kuwa ugu sitaanu leenahay caalamka ku yaalla waa beeyooyinka ugu quruxda badan habeen iyo maalintii fiidaa lasoo dhigaa beeyada iyada caalamku oo dhammi wada og yahay yaan lanaga xumaynin yaan sumcad xumo lanagaga beerin dadka sidaa u shaqaynaya ee beeyadii iyo sidaa iyaga danta gaar ee lahowna ilmaad reyaalo waan idin yeedhaynaa ee inoo kaalayo aan wada tashanno wada tashi baynu wax ku goynaaye isu keenkeena oo weliba reer gobol sanaag howlo badan baa u yaallee aan wada tashanno aan wax wada yeelanno aan wax wada dhaqanno aan wax wada imaallo aan meel uba soo wada jeedno gobolkeenna iyo danihiisa intaasu waa inta beeyadaan ka odhanaya halkan kelmaddan ka faa'idaysanaya ee kale waxa weeye walaalayaalow gobolkan meel halkaasa xoogaa sun yar baa ku jirta suntaasu meel alla meel dalka lagaga soo turay oo gobol sanaag lagaga soo turay annagoo garan mayno dadka walaalaha isu sheediyada ee isu sodoga ee ilmaabtida ee isdilaya ee aan isbadbaadinaynin waxaan leeyahay walaalayaalow ilaahay intaa ka baqdaan oo aa shahaadataan oo toobad keentaan dagaalka iyo dhiigga aa iska shubaysaan joojiya war joojiya war hooya hadda gobolkowna waxaan idin leeyahay reer gobol sanaagow haddaa ka tashan weyno oo dhiig joojintaa joojin weyno hadda wallaahi waa inala soo gelaysaa iyo inaynaan halkan fadhfadhiyay idinkuna waxa weeyaan reer gobol sanaagan sidaasaan leh kuwaana waxaan leeyahay war joojiyo ilaahayna ka baqo aa shahaadta war iyo maxaa la isku dilayaa nin walba kafan baa la gelinayaayo waa laga soo baxayaayo waa lagaga imanayayo ilaahay hortiina waa la iman doonaa isagoo gacanta kii kale haystu uu iman doonaa wax odhan ilaahayow ii weydii hebel wuxuu igu dilay waxuu hebel igu dilay ii weydii shareecadda maxamed oo waa aragtay inoo ninkii nafdila dee naaru jahannam baa lagu khaarijiyaa oo weliba abada dhimisha dabka ayaa aragteen ee gacanta yar la saaro waa aragteenoo ma aynu hayn karno markii horena waa laga afeebta waxa laya hadalkaa lasoo gaagaabiyo waana run hadal dheer male laakiin kan wuxuu u baahan yahay runtii in lagu sii tiiqtiiqsado oo dhiig joojinta haddaynu dowladda nahay iyo haddaynu shicibka nahay iyo haddaynu weliba reer gobol sanaag nahay
iyo waliba haday meelaha ay ka dhacayso tahay dhiga in la joojiyo oo aynu ilaaheena kaga baqno rabbigeena naabureyna weydiin doona ilmaada riyal anigu sidaasan leeyahay assalaamu alaykum sanayna oo halka maanta ka sheegayna oo ka shacaacinayna inaan gabadhaasi noo iman beeyadayadaasina gabadha ajnabiga inaanay noo iman beeyadayadaasina si wanaagsan noogu iibsatay hadalka nuxurkiisu waa inta wixii kale laysugu yimi waxa weeyaan kulli wax kale looma iman baan u malaynayaa hadalka nuxurkiisu waa inta anagu beeyadayadaas waxa weeyaan inaan halka xafiisiga looga furo ayaanu rabnaa ciddi danaynaysa ee iibsanaysa beeyadayadu waxba ma qabto sida runtii ah ciddi hadaba danaynaysay halka xafiis uga furo halka xafiis uga furo oo halka ka xiriiri laakiin gabadhaas wax badan baa laga qayliyay wax badan baa laga hadlay annagu waxaanu leenahay gabadhaas iyay noo iman annagu aan dawladda aflagaadeynayn annagu aan cid kale aflagaadeynayn gabadhaasi waxa weeye bahashi waa waashay baa la yidhi xukuumadda inaan nabadgelyada ilaalisaan baa la doonayaa waxa nabadgelyada ilaalinteeda ka mid ah waa in naagtaa laga saaraa somalilan oo laga dhoofiya annagu gobolka sanaag qula maaha waa in laga saaro oo laga xidho eerboodadeeda iyo maxaa lagu budland tagto beeyada way ku taallahay annaga maxaa lagu soo oogada laga saaray 10 jeer bay tiriyeen waxaan leenahay naagtaa iyo dadka wataaye wixii dabada ka riixayana waxaan leenahay war wayna ka dhaxayaan xooluhu waxba yeelinaa waxaan waxba ku falinayaa waynu ilaashanaynaa wax walbana idinka yeelin mayno waxaan leenahay naagtaas iyo waxa ma ogolinaano xukuumaddana waxaanu faraynaa codkeenu ku sheegaynaa naagta inay dalka ka saaraan iska wadaa gobolka sanaag waa in laga masaafiriyo dalka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh iyo akhyaarta halkan axmedan isugu timi marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaynu maanta halkan isugu nimi dhiiladii hore looga dhawaajiyey ee ku saabsanayd beeyada innagu hadda inay gobolka sanaag waxaynu caan ku nahay xoolaha iyo beeyada waad ogtiina xoolihii waa la xidhay wayna dhammaadeen abaar baa marisay sanadka markii ay ugu darayd waxaan markhaanti ka ahay inay dadku ku baxsadeen buuraha markay ka dhaceen raashinkii loo keenay beeyada maantana waxa loo socdaa waxa weeye in iyadii la dabar gooyo waxaynu ka dhalagsanahay xoolaheenna inay xanuunada faraha badan ee xoolaheenna ku dhacay inay sabab u yihiin tallaalada iyo dawooyinka laynoo keeno maantana waxa meesha ka muuqda in la yidhaahdo wax la tallaalayaa beeyadii intaan sheekadeeda maqlay 600 oo sannadood beeyadu waa tahay lamana tallaalo lamana daweeyo weli sheekadan meel lagaga sheekaynayo maynaan maqal waxaan leenahay cid arrintaa dabada ka wada cid annaga 10 ka siinayna ciddale waa la tallaalayaa iyo ciddale waa la daweynayaa tan cid nooga khibrad roon aqoon hadday cidi ka doonayso cidda laga raadinayo inay ka bixiso waa annaga sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inanta ajnabiga way noo timi mar hore iyadoo leh beeyadiina la xidhayaa iyadoo ka hadlaysa waxaana anigu raggii dhaadhiciyey waxaana ahaa raggii lugaysiiyey 20 kilomitir markay waddadu iska kaaya taagtay waxaanu ka cararaynay maalintaana cid la leeyahay beeyada waxay ka riixaysaa dabada in la xidho iyaduna waxay lahayd waxa la xidhayaa beeyadiina ee yaan laydinka xidhin waxaana ma qabto waxa marayay deejanana waaweyno caalamiya waxaynu ka sii daynay beeyadanu inaanay waxba qabin sawiradii baa laga qaaday waa la eegay waxay la soo noqotay maanta iyada lafteedii inay leedahay waxaanu beeyadu way xun tahay waxaan waana tallaalaynaa waxaan leenahay ciddii arrintaa dabada ka riixaysa meesha dee waxa ku jira waxaad moodaa xoogaa hantiya unbaa ku jirta unguri baa ku jira unguriguna waa kayna dilay waxaan leenahay adeer lacagtaasi kale aan u qaadanno lacagtaa day meesha hunguri ku jiro si kale aan u qaadanno laakiin yaynaan ku qaadan
beeyadeena hal xiro waxaan leenahay arintaa runtii laga waan toobo gabadhaana waxaan leenahay beeyadayadu waxa ma qabto cid aan wax ka weydiinaynaana ma jirto mana tagaysid intaa ayaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu halkan dee wax kale laga hadli maayo horta marka hore waxaan salaamayaa dadweynahan meesha isugu yimi boqorada cuqaasha madax dhaqameedka waayeelka mutacallimiinta hantiilayaasha xabkaha iyo fuleenka ee dhammaan halka isugu yimi ee bari ilaa galbeed isaga yimi gobolka sanaag waan idin salaamayaa marka labaad anigu hadal badan u bixi maayo hadal badan uma baxaayo waxaan u baxayaa gabadhaa la sheegayay ajinabiga ee sagaalka goor iska soo daba noqotay ee marba meel tegaysa ee wax allaale iyo waxay u socoto aanan garanayn ee marba af ku hadlaysa ee hagaagila ee Mareykan ilaa Soomaalilan isaga dab qaadaysa iyo iyada iyo wixii la socda ee la macaba waxaanu leenahay naga jooga adin ma baahnin adin ma baahnin waxa kaga lumay meesha oo ay kaga wareegaysano gabadhaas u garan mayno xukuumaddan uga dacwoonaynaa dadka samaha jecel baan uga dacwoonaynaa ciddii mas-uuliyad haysaan uga dacwoonaynaa hay-adaha nabadgelyadaan uga dacwoonaynaa sirdoonka dalkan uga dacwoonaynaa beeyadayadaas wax allaale waxay qabtaa ma jirto cid kasta oo baayac mushtira oo caalamka ka timaado oo aanu garanno waa madax bannaanta waa ka iibsanayna waa ka iibinayna laakiin waxaanu ka soo horjeednaa gabadha iyo wixii la maca ee dabada ka riixaya ha naga joogaan baanu leenahay waxaad doonaysaan naga heli maysaan dadkii xabkaha iyo fuleenka lahaa ka heli maysaan haddaa hargeysana cirgaabo iska daayo gobolka Sanaag ay soo gasho e hargeysa saacadda laga bilaabo ha ka baxdaan u leena halkaayay noo soo dhaafin hadday noo soo dhaafto annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wuu dhammeeyey halkan waxaa fadhiya waa ciddii mateli jirtay gobol Sanaag waxa ay halka u yimaadeen waa war ka yimi baaqa ka yimi Hargeysa ee ay waddo gabadha ka timi Mareykanka ee Talyaaniga haybtaasi kale igu dhac gabadha Mareykanka baaq ka soo baxay weeye baaq waxa weeye gabadhu intii hore waxay ku soo noqnoqotay fuleenka gobol Sanaag waxa mar walba sheekadeedu ahayd cid baa sida tan yeelaysa sidii waayeelka horeba u sheegay waxaanu leenahay gabadhu waxaanu sheegaynaa maamulka gabadha hore anagu xuma kala iibsan fuleenka cabaatin ka yimi oo loola qawday oo adduunka la weydiistay dhakhaatiir ma jirto ujeedada gabadhu u socoto waxaanu aragnaa cid wada sida xoolaha looga dulguuray in fuleenka laga dulguuro oo gobol Sanaag lagu cuna qabatayo cid wadaba gabadha ka dambaysa waxaanu maamulka u sheegaynaa haddaanu nahay xildhibaanada ama cuqaasha ama salaadiintii gabadha iyo cidda la socota ee u socota waxay warka ku bixisaa cilmi baaris ilaahay baa cilmi baara geedkan wax binaadani ma cilmi baara gabadha inanaan mas-uul ka ahay nabadgelyadeeda haddii ay u soo baxdo gobol Sanaag baanu maamulka u sheegayna oo hay'adda nabadgelyada u sheegayna waxaanu leenahay way nagaga dhantahay sida haddaanu nahay reer gobol Sanaag wixii lagu bedelo wixii ka yimaada ciddii soo dirtay baa qabta sidaas ayaa haddaanu nahay reer gobol Sanaag oo ah dadka fuleenka beelaha fuleenka leh sidaas ay nagaga dhantahay wasalaamu calaykum ama bacad hadalku waa bad iyo boqol intuu ahaa ujeedadii laga lahaaba raggeyga hore ayaa yidhi hadduu hore baa la yidhaahdaa
waxaan xojinayaa taageersanayaan halkay isugu nimi inaannu ka dacwoonno abhinno gabadha ajnabiga ee faleenka iyaga cudurka u siday iyo colaadda iyo dabargoynta inay naga qabato xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee garoonka Hargeysa ka soo degaysa in la ka celiyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga saaro si degdeg ah waa codsi iyo talo haddii sidaa la yeeli waayo sida ragga horeba sheegay gabadha laguma nabadgelinayo gobol Sanaag faleen ay tagayso iyo meel ay ka degaysaana ma jirto insha Allahu Ta'ala sida aanu ku tasoonahay gobol ahaan dee dawladdii ay ka dhalatay ama Mareykanka ah ama Talyaaniga ah tahay dee ha qabsadaan hanana maqlaan hanana arkaan beeyada iyaduna intii qar jiray quruur wax waa jiray maalintii ilaahay halka dunida abuuray oo halkeeda ku abuuray iyada dawaa iyada dhaqtara iyada wasaaradda caafimaadka wax laga qaban karaa ma jirto intaa waxaan ku darayaa wakaaladda beeyadu xilkeeda ha gudato ha ilaaliso cidii ku soo duuleysa beeyada ha ilaaliso dee cidda ka ganacsaneysa iyadaa gobolka uga wakiila wakaaladda beeyadu cidday ka imineyso xafiisyada ay fureyso cidday ka ilaalineyso intaasaan ku soo koobayaa halkan isugu keenkeenay haddii dhiilo la soo sheegona dee waa la isugu imeen jiray sidan oo kale oo wax la oran jiray waar maxaynu iska niraana hadalku waa la dhameeyey waayeelka dhameeyey waxa arima jiraan sidaa waayeelku u dhameeyey ayaanu ku wada soconaa kuna iskuna raacsanahay inta kaliya oo yar aanu kelmadan ku darayaa waxa weeyaan wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanku waxa weeyaan dee inay dhulka ilaaliso dhirta ilaaliso ayay mas'uul ka tahay wakaaladda beeyadu inay beeyada iyo meelaha ay gelayso iyo meesha ay laga yibinayo ay soo ogaato iyo waxa dhibaato ku soo socda ayay mas'uul ka tahay laakiin ilaalinta iyo caafimaadinta iyo adeeb waa ku urayo saxaabka soo gurintooda iyo kala nidaamintooda anaga noo taal waayo de anaga iskale waa hantideedii waxa weeyaan nin waliba xiradiisa waxa ku jira isaga ka mas'uula laakiin markay dibadda u soo baxday soo go'do ayay wakaaladda beeyadu ku shaqeeyday iyo baxmishirku cidii markaa aan u aragno inay dani noogu jirtaa baan ka yibinayna taas waa taas tan wakaaladda beeyadu waxaan codsanaynaa wakaaladda beeyadu inay gobolka timaado inay xafiis ka furato inay xaaladda nala ogaato wasaaraduna dee inay indha dheer u yeelato dhibaatooyinka ku soo socda wasiirka wasaaradda iyo gabadha waqti hore waanu saragnay dabadeedna waxa weeyaan waxbaanu isku ogeyn wixii waa bedelan yihiin oo waanu aragnaa kulli haddaad aragto meel qeyla ka dhiman weydii oo waxa dhammaan waayeen ama halbaa ku dheereeday baa la yidhi ama halbaa ka dhiman waxaanu leenahay cid kasta oo maaragtay waxyeelo ula socota beeyadeeda ma imanayso mana tegayso gabadhaasuna ilaahay khayr halkeeda ku siiyey gurigeeda ha ku noqoto iyo reerkoodii hana qabsadaan sidii horeba loo soo sheegay ciday ka dhalatay iyo ciday u shaqeysa annagana yeynin soo geli maadaama waxna looga sheegay oo nala yiri waxba la talaalaya beeyadu iyada talaala geedkan la yiraahdo beeyadu isagaa talaala isagaa dawa isagaa nafaqa waxa way wax laalay iyo wax ka xumaan ma jiraan wax ka xumaan doonaana ma jiraan laakiin hadii cagtu ku badato gacantu ku badato waa laga yaabaa deyn la sumeeyo waayo waxa weeyaan dadkan soconaya sida maartii qeyri xadgaas ka soconaya waxaanu aaminsanahay inay dhibaatooyin wadaan waxaa jirta beeraha waxyaaba aan lala dhexgelinba ama dad aan loo ogolayn inay dhexgalaanba sababtoo ah waxa weeyaan wax banmar la yidhaahdaa baa jira waxa weeyaan sidii berigii hore dhaqanku ahaan jiray xoolaha hadhuu baa lagu lisi jiray haddii ay dhexgalaan dadka qaarkiina way banmari jireen beertuna waa caynkaas oo kale beed waa beer dad leeyahay oo hanti gaara wax loo sameeyey maaha wax Mareykan laga leeyahay maaha wax Tel Aviv laga leeyahay maaha wax Talyaani laga leeyahay maaha waa wax Soomaaliland laga leeyahay Puntland waa ku taalaa waa wax buuraleyda Ilaahay ku abuuray dad baana iska leh oo ay hantidoodii iyo beerahoodii tahay annaga ilaashanayna annaga talaalayna annaga daweysanayna laakiin dabad waxba uga baahnin waxaanu uga baahanahay oo keliya cid si wanaagsan wax nooga iibsata cid aan anaga eeganayna annaga arkoonayna dadka beeyadii
dad mareekan buu jooga oo talyaani buu jooga oo ingiriis buu jooga oo waxa weeyaan anaga xubnahayga halkaa joogay beeyada nalalaha waxba nooma soo sheegindi oo halkaas waxa weeyaan qiimahaas ay joogtaa iyo waxaas ay joogtaa iyo barnaamijkan nooma soo sheegindi alxamdulillah sana wallahi sima salaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam halkan waxaan ka salaamayaa wax garadka cuqaasha boqorada iyo bulshooyinka xabka iyo faleenkan halkan ka salaamayaa salaanka bacdu waxaan leeyahay hadalkii odayaashii baa soo gabagabeeyey waxaan leenahay gabadhaa la sheegayo inay wax xidhaysa annaga waxba nagama xidhi karto gabadhi soomaaliland bulshadeedu waxay ku nool xoolaha iyo xabkaha iyo faleenka haye xoolihii waa la xidhi oo abaar baa laysa baa layidhi maanta waxa loo soo dhigtay waxa weeye xabkii iyo faleenkii annaga cid naga xidhi kartaana ma jirto cid u iman kartaana ma jirto ciddii u timaadana waajibkeedaanu maraynaa xukuumadda waxaan leenahay hanaalaga joojiyo dadkaa dhibka nagu wadaa ee xabkaha iyo dhirtaydu soo dhigtay dadkay wax kale kuma baxsan abaarihii waxay ku baxsadeen waxa weeye xabkaha iyo faleenka dowladda soomaaliland waxaan leenahay iyo cidda dabada ka wadaba in nalaga joojiyo ayaan baaqa u direynaa oo baaq dheer u direynaa gabadhaas waa gabadh maafiya maha gabadh ka socota hay-ad iyo magaraynaysa wax kale magaraynaysa waa maafiyo maafiyana anagu dalkayga uma ogolin horey tiri waxbaan u qabanaya waxna umay qaban iminkana wax annaga waxba nooma qaban karto si aad barha beeyadeeda xidhi kari waaye haddii beeye la xidhiyo dee budlaanba beeye waa leedaha lasoo xidhadee marka waxaan leenahay oo farriin dheer u diraynaa beeyadayada cidina uma iman karto lamana xidhi karo annagaana leh annagayna noo dawaysantahay weligeedka ka aabna way soo jirtay lamana dawayn jirin iminkana la dawayn maayo hadalkayga intaas ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaynu u yeedhaynaa jaama jibriil jaama waxildhibaana oo isna kelmadiisa halka inaga oman doo ay u dhan yihiin oo ay arrintooda meel uga soo wada jeedaan aad ayaan ugu faraxsanahay waana ku raacsanahay fikirkan ay maanta la yimaadeen ay dhilada ku sheegeen soo korodhay horta beeyada waxaa la yidhaahdo waa wax dee ilaahay ku manaystay gobolka sanaag waana run in ay ku jirto dhibaato iyo xaasidnimo badan ay dad badani ku hayaan oo cadow badan ay leedahay gabadhanna waxaanu anigu eedeeda saaraynaa dowladda soomaaliland oo dee cid kasta ku soo daynaysa waddanka haddii ay cilmi leedahay beeyada lagu horumarinayo ama investment ay waddo ama ay tahay qof international oo hay-adaha waaweyn caalamka ka tirsan sida IUCN iyo UNEP iyo ay ka tirsan tahay oo dhulkii wax tarayso ama research samaynayso waa dee waa la fahmi lahaa laakiin beeyaan xidhayaa beeyaan caynkan dee dhulka dowladaha leh ee adag ha tagto bal waxa ka tidhaahdo halkan waxay ku aragtay dowlad yaro jilicsan iyo wasaarad jilicsan iyo waa exploitation waa laga faa'iidaysanayaa dad soomaaliyeed bayna xidhiidh la leedaho waxaan la wada oo meeshii wax la doonayaa in la baabi'iyo oo dhibaatadaas marka runtii annagu inantaas waxaan leenahay dowladdu ha joojiso wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga immigration-ku ha joojin iyayna keenin meesha kuwa soo kacaye askarta kusoo daree soo yara horgale xoogaaga beerdhiyamka ka qaata war maxaa idinkaanu idin cawali doonaa haddii aad maxaayto hanoo keenina imika baan idii degaynaa haddii aad cilmi hayso ama dhaqaale waddo ha sheegto oo tv-ga ka sheegto wixii ay horumarin samaynayso laakiin islaayaro mafia ah oo hadba nagu wareegaysa doorkii horeanu la shaqaynay oo aanu yaro taageeray dee hadda lama shaqaynayno waan fahmnay wixii ha sheegto wax cad waxaan intaa ku darayaa beeyada innaga laftigeennu aan ilaashanno waxayna aan habaysanno dadka inaga iibsanaya iyo dadka danta inoo ah yay maxay ahaytoy iskaga kaan khaldamin ciddii ceergaba wax taraysa imika mustafa saalax oo kale waa nin baacmushtala
booyadeenna way naga iibsanayaa sidii hore bay naga iibsan jiray. Wuuna leeyahay beeyo isagaa la fara badan oo teenoona ka badan. Hadday iskaa ka khaldaman Mustafa iyo Dilaal Tuuga iyo oo Hargeysa jooga, dee waa ceeb inaga lafteena ceeb nagu tahay waxaas. Mustafa oo kale wuxuu wadaa jaamacaddeenii dhammayd ee Cargaabo, lacag buu geliyey, wuxuu ugu maqan yahay fundraising, wuxuu iminkadan boardkii baanu ku jiraa uu sameeyey, waxaanu ku jiraa inaanu jaamacaddii wax ka qabanno. Haddii mid Dilaala oo Tuuga iyo Mustafa isku khaladaan, reer Cargaabo Ilaahay baa dalagiina idin dhigay, waxaana tihiin dadan qiyam lahayn oo ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasalaatu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Waxaan halka ka tiraynaa baaqa odayaasha soo jeediyeen, haddaanu nahay madax dhaqameedkii gobolka Sanaag iyo beeyeysatadiiba, waxaanu halka baaq uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne aafada qaran inaga jooji, aafadaha qaran ee dadku ka qaylinayaan inaga jooji. Waxaan kale tacsiin uga dirayaa shaqadii ka dhacday ceelka weyn, ilaahay horta ha inaga qaboojiyo. Madaxweyne, taa intaan ceelka ku irtimaadin dee inaga dhammay, aniga ilaahay unbaa dhammayn kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jooga salaadiinta boqorada cuqaasha waayeelka kale xildhibaanada haddii alla yidhaahdo iyo bahda saxaafadda, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kastoo hadlayba hadalku gabagabihiisa iyo nuxurkiisu meel buu ahaa. Meeshaana waxay la tahay gabadh baynu ka qaylinaynaa, dee waxaan wada haddii rabi ma laha saa isugu rabnaa ciidamo isuguma timaadeen wadanka. War waxaan leeyahay gabadha haynagaga dhigayna gabadh mushkilada ya burcadbadeed baa dunida qabsato laga baxsado aynu ka baxsanay. Hal gabadha oo meel alaala meele ka socoto iyo ciday tahayba la garanayo, waxay waddo iyo waxay meesha u timina la garanayo. Dee waxa ku filan dadweynaheenna keliya aragtideenna, hadday inteedanay dab tahay dadkeenna halka jooga inaynu beeyada u heegannahay si qoto dheer iyo si mugluba aynu doonayno taageeradeeda iyo waxkaqabadkeeda, adeer inanka inagu filan gabadhan waxa ku filan dee hadal kacanna loola timaayo hadalla intaasaa kaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum.